todobaadkan na barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhiirigelinta ganacsiga ee weliba daayarta. Waxaa jira dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhalinyaro aad u tiro badan oo runtii ka soo qalinjabiyay jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kadib markii jaamacadahaasi ka soo qalinjabiyaan, waxay la yimaadaan fikir ganacsi oo ay ku shaqeystaan oo ay ku maareeyaan naftooda, isla markaasina wixii ay soo barteen naftooda ay ku dabaqaan. Xamse Maxamed Borle wuxuu ka mid yahay dhalinyartaasi inta badan iyagu jaamacadaha dalka ka soo qalinjabiyay samaysteena goob ganacsi oo uu la yimid markaasi fikir ganacsi. Goobtaasi ganacsi waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan la odhan karayo maanta suuqeena marka laga hadlayo suuqyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad bay uga shaqeeyaan. Waxa uu keenaa bagaash iskugu jira markaasi dharkii caruurta iyo weliba gariimadii, dharkii cadaradii, iyo arrimo kale oo badan oo runtii ganacsigiisa markaasi uu ku shaqeeyo. Ku soo dhowo Xamse barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, marka labaad waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Xamsow, marka ugu horreysa waxaan jecelahay maadaama tahay nin dhalinyara oo runtii la yimid sidii uu naftiisa ugu shaqayn lahaa ganacsina u abuuri lahaa, bal marka ugu horreysa horta maxaa kugu dhaliyay inaad ganacsi abuurto? Wallaahi waa su-aal aad u muhiima, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Niyo runtii ganacsiga waxay igu dhaliyay ninku markuu dhalinyar yahay waddankii joogo, waddankana xaaladuu soo maray waad la socotaa, xaalada dagaaleed baa ka mid ahaa. Dabeed waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku barbaartay Soomaaliland ama hargeysa markii waddanka aduu 1929 waddankoo burbur ku soo noqday. Dabadeetana dugsiga Axmed Dhagax oo aabahay macalinka ahaan jiray Maxamed Boodle, ardaydii halkaa lagu bilaaban ka mid ahayn, daasadaha ku fadhiisan jiray. Dabadeetana xaaladdu waan ka soo gudubnay adigu ilaa iyo dugsi sare Juunbaan ka baxay. Dabadeetana 2013 aduu ladkii jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyaan ahaa. Marka waxyaalaha ii saamaxay inaan ganacsiga dhex galo waxa ka qayb ahaa, maadaama marka horeba faamiligu business dukaan iyo waxaa lahaan jiray, inaan aduu 2009 meelaha suuqa waaheen ee Hargeysa jumlada aan shaqaalanimo ka noqdo. Marka shaqaalanimadii waxay keentay inaan aduu shaqaalanimada maxayd markaad ku bilowday? Wallaahi shaqaalanimada waxaan ku bilaabay bagaashka iminta matalan cadarada, kariimada, shaamboyada. Waan xasuustaa waqyaalahan shaqada bilaabayay aduu 2009 waxaan ku bilaabay mushahar yar oo waxa weeye qof shaqaalo oo dee aan shaqaalanimana hore u soo marin meel shaqaynaysa yimiday. Waxay noqonaysaa in dee aduu marka hore qofkii uu gacan yare noqdo dee sax. Markaa waxaan ku bilaabay gacan yare, markaan muddo aduu 2-3 sano gacan yare ahaa ganacsigii fahmay, maamul baan noqday. Meherada aan ka shaqayn jiray waxaa la odhan jiray Quruxkaab, wakiilaha lahaana waxaa la odhan jiray Xasan Cabdi Warsame. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waa meeshii koowaad ee aan chaaniska ka helay inaan dee yacni shaqada ku barto ama xirfadda shaqaalanimo ay ka soo baxday ayay ahayd. Bal waxaad ka warantaa markii ugu horreysay, maadaama ay tahay shaqadii ugu horreysay aad bagaash ku bilowdo, runtii aad ganacsiba ganacsigiina aad sidaa sheegtay aad wax badan aad ka fahantay, bal markii ugu horreysay maalmihii kugu horreeyey aad ganacsiga bilowday, waxyaabaha inta badan ama ha noqoto naftaada ha noqote waxyaabahaas ku aragtay maxaa kamid ah? Niyo horta waxyaalaha aad kala yaabka u leen ku arkay waxaa kamid ahaa dee nin dhalinyaro jaamacad dhiganayay oo suuq dhex galay. Dadkii suuqa horta markaa suuqa tagto anshaxiyan xataa dee qofku markuu jaamacad iyo xaafadun joogo iyo markuu suuq galo waxyaalo badan baa kala duwan. Suuqii waa la kaftamayaa, waa la iscaayayaa, dee waxyaalo badan baa dadka wada hadlayaan. Marka ayaamihii horeysa ku dhaga barjoobay waxaa meesha cajiib ka timid, waxay suuqan yani dee dadka waa la istacaydinayaa, waxyaalo badan baa laga wada hadlaya cajiiba. Dabadeed waxay ula noqotay layaab oo waxaan dhiniyo suuqan soo gashay waa Ferris Marti. Dabeeto waxaan ku dhiirday markii dambe inaan suuqii galo, ganacsatadii jaarkee meheradaha jaarkeega aan isbaranno, aan kaftanno, aan sheekaysanno,
aan anigu dadkii shaqaalaha ahaa cusbaay soo qiimad ku soo dhaweeyay iyo dhalinyartii aan ku raawarday waxa weeyii aynu u samirno halkan waa halka barri toola hadii ganacsi aan abuurno ina soo saareysa la oran yahay qofka shakhsiyadiisu aan kana ahayd waxyaalaha dhalinyarta kula tirin jiray waxa kamid ah aaminaad oo kale in qofka bilaadane qof u shaqeynaya de sax waxa qofkan uu shaqeynayo uu ilaaliyade waxa weeyii hadii qofka bilaadane shaqaalay meeshu ka shaqeyn jiray aanu mas'uuliyadeedu horeba ilaalin jirin barrina ganacsi kale uu abuurto ma ilaalinayo waxaan ku oran jiray waar waxaa lacagaha iyo waxaa dadka aynu ilaalino si daacad aan u shaqeyno qofka bilaadana dee waxa weye wixii mushaharin ku leenahay inaan ka qaadano dee xaqa bilaadanka iyo waqtigaa laynugu leyn aan iska ridno marka waxyaalahaasaa igu la yaab badnaa kula kulmay markaa shaqadii ugu horreysaad qabatay ilaa iminka noomaad sheegno runtii wixii meheradii ugu horreysaad ka shaqeysay maxaa lagu diray wallaahi meheradii horreyse waxaa la ii diray markii koowaad dee horta niyow meherada nimaanu ilmaabtino axmed ismaaciil warsame la odhan jiraa ka mas-uulaha si fiican buu ii soo dhaweeyey waxyaalahaan soo odhan kara dad kale waad kaga jaanis badan tahay bay ka mid ahayd markiiba xataa aan maamul gaadho ka qayb ahaa waayo wuxuu iga dhigay sidii meel aan leedahay oo kale xataa waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay qiimaha alaab taagan tahay inaan hoos maro qiimo ka jaban aan siiyo deetana wuxuu igu odhan jiray war waad iskala qabsanaysaa shaqadee haw bixin waxaa anna waa nixi jira waxaan soo jiray waa shaygiio qiimihii la siinayayba aada hoos martay qaarmaba shaqadaba la yidhaa anigoo ninkan meesha iska heg shaqada ka tagday markaa wallaahi ninkaa abaal badan baanu hayaalaa barakeeyo waxyaalaha xataa aan ku dhiiri gelinaya dadka shaqada ama loo shaqeeyo in qofka haddii qiimuhu ka qaldamo kale aan shaqadii laga yariina la yidhaa waar dee waad baranaysaaye samir waxyaalahaasaa iyaguna ka qayba markaa halkaad uga sii gudubtay allaahuma salli calaa sayidina maxa 2016 meelaha ayaaba waxaan aasaasay comben leedahana qaad suuqa waaheen ka shaqeeya keena allaahuma salli calaa cadarada griimada shaambooyada aduu uunsiyada dumarku isticmaalaan qudhooda iyagana sacuudigan ka keenaa uunsiya aduu udgoon marka allaahuma salli calaa maxamed ganacsigaasoo aan 2016 aasaaso caqabadihiisu qudhiisa iska badnaayeen oo qofku markuu shaqaalanimu intu ka baxo markaaba idhaa waxbaan aasaasaya taa qudheeda iyaduna caqabada iska wadata maxaa kaala kulmay niyo waxyaalaha igala kulmay waxaa ka mid a allahuma salli calaa markaa suuqii ku cusub tahay ee dad ganacsado oo holsalaro waaweyni jiraan dadkii inaan shaqaalo meherad joogun baad ahayd oo markaa tiraa meel baan furay gaara ayaa tiraa dadkii wax iga iibiya oo kale dee qiimihii dee dadkaa kale laga siin jiraa hadii la doono qiimo ka sareeya lagaa siinaya waayo waxa weye qof saxada soo galay oo weli alaabo badan qaadanaya ma tihid marka waxyaalaha xataa businesska caqabadaha aan ku arkay ka mid ah dadka qiimaha wax lagaga iibinayo mar walba equal maaha waxaa laga yaaba in dadka la kala dhaweysto oo ninka 100 kartoon iibsanaya iyo dee ninka 10 kartoon iibsanaya isku si wax loogama iibinayo marka dee mar walba prioritiga ama muhiimadda waxaa yeelanaya qofka alaab badan qaadanaya maadaama aad isku qaaday ganacsiga intaa laleeg weliba dee la odhan karayo dee kolley waa ganacsiga dhexaa la odhan karayo weliba markaa miyaanaad cid kala tashan oo runtii aqoon waxaan u leh oo markii ugu horreysay aad oran in hawshaasaan doonaya inaan sameeyo miyaad tale iyo tusaale midna aad sii qaadan wallaahi talooyin badan waan qaatay oo dad badan oo ila tiriyay way jireen laakiinse niyow talada qudheeda waxaa ka muhiimsan qofku inuu mar walba isku kalsoonaadu isagu wixii waaye aragnimo khibradu leeh ku shaqeeyo waayo taladan qofku uu ku siinayo iyo taada mar walba taadaa ka mudan waayo haddaad fikrad qof kale ku shaqaystiraa waxaa laga yaabaa in wax badan kaa qaldamaan marka anu maadaama aan kombani asaasi waxaan ku dadaalay mar walba inaan hadday doonto meeshaasiba ha kacday horta mar walba fikradayda aan isilaa balniyo aduu dhidibada u taago wixii kaa qaldamana adigu saxo wixii tale ee aad qaadan kartay waa aragnimo ana ka qaada dadka mar walba laakiin waxaan awooda saaray khibradaydii aanu shaqaalanimeen lahaa inaan anigu isku hogaamiyoonan cid kale aanan talooyinka u daba fadhiisan ee aan taa ku wataan ku dadaali jiraywaxaad ka warantaa maadaamaad shaqaalo soo ahayd kolley dad badan baa maanta ina dhegeysanaya oo runtii shaqaalaba ha u badnaadaan la odhan karayo waxaad ka warantaa fahanka sida dadka loo shaqeeyo oo kale markuu shaqadii qofku ku jira oo kale sidee wax loo fahasiin karaya wallaahi niyow muhiimadu waxa weeye horta qofka shaqaalaha qofka maamulka mar walba tababar ka siinaya waxa weeye qofkii maadaama isagu qof shaqaalo shaqadii ku cusub yahay waa kolba qofka maamulkae maamulka haysu qofka usoo dhaweeyo ama qofkii isagaa kasoo dhigi kara qof soo baxo oo dee berri toola isna dadka la soo saaro oo firfircoon oo dadaala ama qofkii isagaaba niyajab ku abuuri karo ku odhan kara warniyo shaqadan waxaan ma fahmay side iska tagoo eriyi karaba dee marka anu mar walba waxaan ku booriyaa dadka maamulkae shaqada haya inay dadka shaqaalaha soo dhaweeyaan waayo qofka shaqaaluhu cusub yahay wixii waxba kama garanayo wuxuu u baahan yahay dee muddo 6 bilood ama sannad oo kale uu shaqada ku fahmayo in loo samro
لكن قفكي شقادي كعصب عدل إلى مركابة ده شقادي إياه وش يصير لو قط هالجلا أود وما وادي كريو صح مركا أنا وحم ده كلي إنك استوقف كشغاله أنا المهم تاين وساقنا سمرو أو شقادن عصبيه ماشان عصبيه مدة سمرو يعيشه صح هذا المهم ده كواد وحاس كلا قفكا ما ملكا ده يساقو كل بقفكا وتوابريو سدوا ترين كوسية كحرنتا صح إن بروح هتكورنتا إن مدام قبتنا أمك المسؤول ككتها هاي إحنا قاضي اللي هذا إن أذيك القوات إحنا كم فيه؟ إن مهرتنا إحنا قاض هول سيلر بالعلا وحكوت على سوق واهن برتماها أذو كل ده بدنو كستومر ونقول حلو واجي سوق أشون شم كي يجو يقارن مركا أذيك ده عن قبنا وحكم ده وحن أذو كنا عذر هذا تمر كوسكو قرحيان قريم هذا شامبويا ده إن عذر هذا إن دياترون كسبري كده كسكو شبان درك عيالك صح انا مثلا كبه عاق او كله وحيالها سان ادو هذه كنت انا حسو علابه ان علابه بدن كود وحن ككينا لبا ودن اي تشاينا يا دبي صح لبدا سو دي كل دادك سومااليات علابته او بدن با ايو غيمادان اي ايان ككينا علابته مرك قاب نعيد ويبسن ان قاب كانو يبنا وا قاب جملهيد واخا وي علابتي مركا اي تيمادا اي كاتيمادو تشاينا يا دبي dad kan waxaan u kala dhiibnaa gobolada sida matalan burco buu hoole laascaanood boorama adoon kastay wajahayad xarun ganacsi iska taayay qudheedu laakiin alaabaha u badan waxaan ka yibnaa burco buu hoole iyo laascaanood sababta inta u badan xagaasan ka yibnaa sax in markan xad kaga duwantii way jiraan ba loo karaya goob ganacsi oo kale oo sidan u shaqeeya im xad kaga duwantii loo karaya marka goobaha soo kale wallaahi runtii goobaha kale waxaan kaga duwanaa anagu maadaama deeyaan waxaan qaad hool seller nahay ee customer badan baan leenahay oo gobolada ah magaalada qudheedana dad badan baa hargeysa nagu xiran oo waxa kamid ah deemaharada badan oo supermarket iyo tafariiq oo suuqa waahin bartakiisa ku yaala kuwa hargeysa iyo deecilfiyadeeda ku yaala madamaheeda hargeysa sa maxamed moogo kale ibraahim koodbuuro kale xafada axmed dhagaxo kale xafadahaana dad badan oo customer wax ka yibina sax markaad xaqii qiimihii iyo tayadii alaabtaad ka tan bal ka warran waa rartan iyo xagga tayada kale waxa muhiim ah in qolo quality control ilaaba mar walba soo jeegareyso soo marta sax ee kullay xoolahan soo dejinana dakada barbaray soo maraan dakada barbarada ee kullay muhiimada koowaad kale oo wixii de checkina iyo alaabta tayadeeda iyaga mar walba soo mariya de wadanka saad ogtahay waxaan de quality control soo marino soo galaan marka taasi waa taa dhinaca qiimaha runahaantii wallahi de kulli qiimaha de waxa weey anagu waxaan ku dadaalnaa bulshada inaan qiimaha u jaban alaabta kaga iibino de inkastoo shay walba uu qiimihiisa goosanayo shay qaali jiro shay jaban jiro adu muhiimadu waa qofku de kolba qofku de dhaqaalaha bulshadu iskuma xidna dad waxaan jiray alaabta qaaligaan ka iibino iyo dhaqaale ahaan gaaro haysta dad waxaan jirtaa alaabta jaban ka iibino iyo dhaqaale iska hooseeyo dad dhexe oo dabaqada dhexe ku jira iyaguna jira marka qolo walba de sida ay iyagu dhaqaalood yihiin waxa uga iibina ilaahay naguma keenay hadii bal ka waran imika kolay de bagaash baad soo dejisa bad bay soo maraan maraakiib baa soo qaatay hadii doonaan arimaha soo kale hadii ay caqabado ku yimaadaan sidee u xalisaa wallahi runtii inta badan ta de tawakkal uma noqon wadna dadkeenan Soomaali dad Islaam isiga bidin waxba kama warwarnaba magaamado la shan sano aan ganacsiga ku jira walidde kuma fikirin inay degaan haday degaan de waxa weydad Islaam aan noo to wax qadartii ilaahay heshay laakiin muhiimadu waxa weeyuun de in annagu de alaabta marka ay soo gaadho ay stoordadeeda timaad ma qorsheeda gala laakiin inta badan wallahi fikradaas naguma soo dhacdaba bilaa shaqo abuurka kor wallahi dhinaca shaqo abuurka wadanka hadaan ila ilaa waxa ila shaqeeya dhalinyar shan ilaa afar gaadaysa walow de la oran karo xataa meheradaydu de ma qaadi karto shaqaale inta leedan waxaan ku dadaalaa in qaar kood oo kale training aan ku siiyo shaqadii ku sii bartaan oo hadii ma talan de ama qof jaar ko shaqo haya soo ugu shaqo tago ay meeshii de ay noqoto meel dhalinyar badan soo saarto shaqo abuura waliba dhalinyarta qaar kood waxaan ku dadaalaan ilaahda yaani dadka aanu family ba ahayn aan isla yaani de shaqada ha bartaan sax maadaama anigu de aan chance ku helay waqtigaygi shaqaalannimada de aan chance ku helay in iyaguna ay chance helaan ayaan ku dadaalaa ruuxadul keenna dadan ka dadkeenna dirir ka dadkeenna aynu ku daamu bisma dadkeenna damaalaheena
aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Maxamed Borle oo ah gudoomiyaha meherada xanadqaad oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo todobaadkan aynu ku soo qaadanay dhiirigelinta dhalinyarta, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigisaynta aynu ku kulmayno waa farsamada Axmed Guray iyo aniga Xasan Xarbi oo idinka tagaya. Sida iyo nabad. No lo sé, no could instantly.